halkani waa xarunta wararka ee telefishinka caalamiga ee Star TV ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan la soo gaariyay mintaan idin soo gudbin jiray gudaha aanba war wixaan idin ka haynay arlada Soomaalidu degtay iyo caalamka. Aniguna waxaan ahay Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada ugu waaweyn ee saaxiibayaal hadii rabiidmo warkayga kaga bogan doontaana waxa ka mid ah: guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa furay 3 mashruuc oo loo hirgelin doono wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Farasaabka gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay hay'adaha kala duwan ee ka hawlgala gobolkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa imtixaan kaalmo shaqo ah oo uu helay gobolkaasi Sool ka bilowday magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga xorriyadda dalkaasi Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayay inay dhawaan ka qabsoomaan maamulka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka ee dalkaasi Mareykanka ayaa Kongareeska dalka Mareykanka kala hadlaysa dilkii wariye Jamaal Khashoggi loogu geystay safaaradda Sacuudiga ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Akhyaartaha wada naga daawanaysaa, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatan nagu soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.